dhegeystayaal, maanta waa xalqadii afaraad oon kaga hadlayno nolosha yuusuf ee dhabta ah, nolosha yuusuf ee dhabta ah iyo siraha ku duugan, taasoo aan jecelnahay inaan shacabka Soomaaliyeed la qabsanno. Mar haddii yuusuf ahaa nin Soomaaliyeed oo baraha bulshada ama warbaahinta hor yimid asigoo u cabanaya shacabka Soomaaliyeed oo leh who I am, kumaan ahayn, yaan kasoo jeeda xaggeen, cidaan ahay ma aqaano, taasoo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda taabatay. Haddaba haddii aan SWTV ama warbaahinta Soomaali Wadani TV waxaan isku xirsaarnay si aan u helno baaritaan dhaba oo aan helno xaalka dhabta ah yuusuf halkuu kasoo jeeday, cidda uu yahay iyo cidda ehladiisa, taas oo aan kala qayb qaadanay warbaahinta gudaha dalka ku taala. Si kastaba ha ahaato, waxaa dhacday in yuusuf taariikhdiisii iyo noloshiisii inaan baaritaan u galno si aan u helno xaqiiqooyin dhaba oo runtii dhasoona, taasoo nagu abuurtay markii aan ka shakinay habdhaqanka yuusuf ee aanu markaan xiriir kala sameynay ee aan la lahayn oo aan doonaynin siyaabihii loo rabay oo ahayd inaan dib nidaamka DNA-da la maro. Yuusufna uu go'aan qaatay in qoys uu la midoobo asigoo markaas haroona sidaasoo kale u dhacday. Si qaladkaas marka dhacay runtii aan u arkaynay in wadadaas wada laga wanaagsan yahay, taana yuusufna annagoo rabnay inaan taa kala hadalno uu diiday inaan taraafik uu ka jaago dhowr mar uu diiday ayaanu xiriir waxaan la sameynay ama baaritaan dhaba aan ku sameynay halka uu yuusuf sidiisu kuma ahaa yuusuf. Waxaan xiriir la sameynay qoyskii dabadeedana waxaanu la xiriirin ayay hooyadii soo korsatay oo soo kor 10 sano uu la noolaa ee reerka u dhistay iyo ehradiisii qaybo ka mid a. Wareysida qaybo waa soo deynay, qaybo kalena waa inoo dambeeyaan. Waxaa se jirta in arrintaas macluumaad badan ay kasoo baxeen. Yuusuf waxaa dhacday markaa macluumaadkii xalay aanu sii deynin ay bisha ahayd 27-ka bisha ayaa waxaa dhacday in yuusuf uu habeenay ahayd xaday soo gelayso ayaa waxaa dhacday in saaka aroortii saakada hore inuu yuusuf nasoo wacay asigoo markaasi dooda qaba arrintaasna ka hadlaya. Ruun ahaantiina wareysigu waxa u dhacay sida aad maqli doontaa inaysan ku duudoon, laakiin qaybtan waa qaybtii afraad, la soco qaybo kale oo kusoo jira. Yuusuf marka wuxuu dood ka qabaa dood ka qabaa warbaahinta aan anagu sida aan iskaga xilsaarnay hawshaas oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wakiil anagu ahayn si loo gaari lahaa guri kasta reer kastana la socda sheekadan si ugu gaari lahaa qisada dhabta ah ee runta. Waxaa jirta lafteeda dad badan oo Soomaaliyeed nala soo xiriiray oo yuusuf ahaanshaha Soomaalinimada xataa shaki ka muujiyay, taasuna waxaan meesha ka saaraysaa, waxay meesha gelinaysaa tuumo kale. Dadkaas waan aabe runtii caruur leh, caruurtiisana waxay loo baahan yahay cidda yihiin in la ogaado halkay kasoo jeedaan. Waana wax wanaagsan, Soomaalidan waa daacaneed sanadihii ugu dambeeyay. Dadka sidaan oo kale oo qoysaskoodi waayey way badan yihiin, laakiin yuusuf qoyskiisa nin waaye ma yahay, ma dhabba ma ninta qoyskiisa ka maqan yahayba lama garanay. Ma yuusuf ma reeraha uu ku biiray dhowrka mar uu ku biiray ma reero uu ka dhashayba? Su-aalahaas oo dhan waa waxyaabaha su-aalaha dadka isweydiinayaan. Yuusuf xaggee buu ku dambeyn doonaa? Yuusuf laftiisu sheegashada uu sheegtay inuu kusoo koray gobolka Gedo qaybo ka mid a, taas lafteeda ma jirtaa? Waa su-aalo badan oo la rabo. Haddii aad daba dhegeystay aad hayso xog ku saabsan yuusuf koritaankiisii hore, waxaan jecelnahay inaad nala qaybsato adoo nagala soo xiriiray Soomaali Wadani TV iyo taleefankan whatsappka ah shaashada saaran, waanad ku maasan tahay. Waxaan jeclaan lahayn marka weliba reer Gedo waxaan ka codsanaynaa haddii ay jiraan dad la soo koray yuusuf inayna xiriir nala soo sameyn. Yuusuf magacyo badan buu yeeshay, xasan buu yeeshay, yuusuf buu yeeshay, magacyo kale buu yeeshay, maslax buu yeeshay. Yuusuf ma waxaan garab waxuu yahay ilaa hadda cid xaqiijin karta ma jirto. Yuusuf waxaa tuhma naga gashay marka isbedelada badan iyo runtii wararkiisa oo sareysan oo hadalo kala duwan uu ku hadlayo, xiriirada kala gaarka uu ku hadlayo, shalay haddii uu shalay hadal ku yiri maantana hadal kale ka duwan ayuu ku leeyahay, taasuna waxay abuurtay in dadka badan shakiyo badan keenaan. Haddaba haddana warbaahinta Soomaali Wadani TV annaguna arrimaha baaritaan ku farudhubana hay-adda baaritaanka Soomaaliyeed ee Bulis Soomaalida qayb aanu ka ahayn islamarkaasna ku firfircoonahay, waxaanu tiimkiinu ka howlgala warbaahinta, waxaanu xoogga saarnay in aynu si dhab ah oo xaqiiqa aan u baarno kuma yahay yuusuf anagoo xadgudub ku sameynay. Haddaba haddaad tahay Soomaali, haddii aad tahay meel dowladda ka sugno, haddii aad hayso xog yuusuf ku saabsan ee jiritaankiisa hore, fadlan nala wadaag. Waxaan rajeynaynaa in xaqiiqdu tahay waxa dadka dawo u noqon kara. Dalkiinuna waa dal dayacan, cid walbana na sheegan karto, afka Soomaaligana waa wax la baran karo. Haddaba waxaan rabaa adigoo iga raali ku dheeraaday, waxaan jeclaan lahaa inaad qaybtan afraad aad ku maqashaan xalqadii wada sheekaysigana dhexmaray aniga yuusuf, taasoo kadib markii wada sheekaysigeeni uu socday 3 daqiiqo wax muddo ku dhow dabadeetana yuusuf su-aalihii aan isku weydiino su-aalihii ku adkaadeen qadka ayuu si toos uga baxay. Dabadeeta dib ayaan ugu wacay taleefankana uu qabo waayo, laakiin waxa uu isoo diray kadib cod, bal codkii waa u dambeeya
codka uu soo noo soo diray haddaba iswareysigeenii iyo waxaan kala qabsaday bal dhegeysi wanaagsan qaybtan afraad marka qoyskiisa sheekadiisa weli waa taxane waxaan leeyahay qaybo badan oo qoyskiisa ka mid a taxanaha kale waa dib waa in soo gudbi doonaa laakiin wada sheekeysigii yuusuf aane asiga oo si gaar un wada sheekeysanay saaki nala soo xiriirku nala soo sameeyey iyo waxaan iska niri iyo codkii dambe uu nala qaybsaday bal dhegeysi wanaagsan calaykum salaam waa nima ii waran saaxib see tahay waa nima nee waa nin yuusuf la dhehe xaaladaada ka waran nee horta nin waxaa tahay oo wariyaa oo wariyaa ninka hadduu wari yahay waxaa la rabaa inuu xuquuqda biniaadamku ilaaliyo kowda adiga taasaa noo dambeysa yuusuf laakiin yuusufkii arrimihiisa maalmahan ku jira soomaa yuusuf ila hadla horta hallaho hurdan ka tusay nee horta fiiri hurdina ka toos horta arrintii anaga adu kumaana tirsanin kowda ii kaadi adigoo maasan yuusuf dhowr maran kusoo wac way qabowaysay way gu dimisay way gu dimisay aniga laakiin waxaas anagu studion si toosada kuga qabanaa balse adiga dhowr maran kusoo wacan maxaa dimistaas maxaa kalifay dad oo wada hadla xaaladiisa ishag la socda la garab taagan ayaan ahayne dhibaatada adiga ku hayso oo aad nagu dimisa maxay ahayd walaalo mase taleefonkaada adigu aadan gacanta aadan ku hayno nin lala maamulaya ad ahayd horta midaan kuu shee dhegeyso waxaan jeclaa horta taas iga jawaab adigoo maasan aadaana kaga caroonay runtii waana ka xumaanay marka bal waxaan rabnaa inaad nooga jawaabto taleefon waxaad noogu dimineyso walaalo dadu waxaan kaa bi inoo gaar oo dhibaato ayna ma jirin dad kula shaqeeyaan ahayn si aad qoyskaada ula midoobineed adigaa baraha bulshada issoo dhigay adigaa meediyaha dul yimid marka walaal maxaad boqolka mar dhowrka mar noogu dimisa adigoo maasan taleefonka aniga muqdisho waan kasoo tegay hargeysa inan kaska baafay anu ahaa ma garat waa garta hargeysa markaan imaadayna wariyaasha somaliland waan kulownay wakiil ibaahiye laba dhex wariye intii idaba istaago oo anaga ifadeexaynayo oo anaga iga daba dhaqaaqayo adigu mooyin horta wariye kale ma hayo ma garatay walaal maxaan kaa fadeexiyey miyaa aniga wax kugu sheegay hadal gefa oo aniga iga dhacay oo adiga aan kaa sheegay miyaa jira ceeb aan kuma aqaano meel aan ceebtaada ku arkay ma jirto meel aad fadeexa ku samaynaysa maan arkin dadkii kula noolaa ee heladaadii qaraabadii aad isla nooleedeen isku dhex jirteen isla joogteen ayaan warar ka qaaday oon waraystay waxaad leedahay maxaad u wareysatay miyaad igu haysataa oo taas maad u haysataa walaalo yuusuf anigu meelan wax kugu yiri kiriya kacan kugu yiri hadday jirto iisoo sheeg walaalo mase waxaad ugu haysataa maxaad dadka wareystaad ugu haysataa aniga haddaana reerkay heli adumaa dhibaataa kugu sugan miya maya reerkaada ama hel ama waa laakiin aniga reerkaada inaad hesho waa waxaan ka wada shaqaynaynay laakiin aniga waxaan dhibaato ku ah oo aniga aan hor istaagay miyaan reerkaada ha helin miyaan ku yiri miyaan hor istaagay miyaan diiday miyaan ka hor imid waxaan kugu haystaa waxaan kugu haysta mataqaanaa aniga oo maxamed oo hargeysa joogo inteedana soo wacday baa tiri wareysi baa idinka qaadayaa wareysiga markale naga qaadayna sawir qarsoodia naga qaaday markaasa waxaa tiri yuusuf walaal aniga kulama joogo firi yuusuf yuusuf hortaa qadamin aniga kulama joogo sawirna kaama qaadi karo oo waxaan joognaa yurub iyo afrikanka la joogna sawirna kama qaadi karo say wax kaa yihin ma garan karo laakiin waxaan rabaa wareysiga aan ka qaadana de wareysi meedii kusoo wacay oo warbaahin kusoo wacday adiga waxay kuu soo wacday inay wareysi kaa qaado waay waana kuu sheegna de inaan warbaahinnahay ogtahay mi maqlasa yuusuf waxaan kaa qaadana waa wareysi ma fahamtay marka wareysiga ma aha marka inaad wareysiga miya dhibaatada wareysiga yahay oo dhibka kugu haya maxay tahay maxay tahay dhibka kugu haya wixii lagu weydiiya ha iyo mayaad ku jawaabi kartaa nee waxaan kaaro ma taqaanaa maya su-aashaas iga jawaab wareysiga dhibka kugu haya maxay tahay ha iyo maya unbaad ka jawaabi kartaa wareysigu miyaa dhibaatada uu leeyay ishag anaga horta aad ii dhegayso intaa oo hadala faraha badan iska bedda hadalka waxaa laga qaataa wax yaroo muhiima ma garan ma su-aalaad ii weydiisay firi su-aalaa ii weydiisay su-aashiiaan kaga jawaabay su-aashiiaan su-aal kugu wareejiyay su-aashiiaan ka jawaabtay meel kale hel aadin waxaad ii weydiisay waxaad iweydiisay eeg eeg waxaad ii weydiisay sawir qaladaad iga qaaday tay anigu kulama joogo sawirna kaama qaadin waxay tii wareysi baad iga duubtay wareysiga adde waxaan isku nimidaa wareysi ahay baan ku yiri wax kale aad weydiin karta miyaa jira ishag waxaad dhibsatay isha marka aniga wareysi inaad iga qaado iyo inka horta fiiri dhegayso ani horta aan wada hadal waxaan oo hadala iyo maxkamadna cid haddii kusoo xiraysa ma laha qori lagu waxaad igula soo hallo yuusuf hallo yuusuf
بوليسكو ماركو هالكاس مراي يوسف قد كو وجري دبديتو واحد عضي إن آن وعنو تلافكنا او نقابو هيا هيا شو حير كدو حو نوصو دير عدكان لغيسو عن نيا وحان كو شيغة يعني عدوكن تيان كو ييري كومتين ورباهين تين اجي خير كين إلي رادو كمان دهين آنو كو خير كيان كتا شوان هلي جيني إيو جان وح الله لوح الله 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 أنا وحنا اللي قادم حيو إنا نين جري أنا والو وش جاي ورك واد ما قشاي لحد إن معلومات إن حرجيس جوجي عط كي لقى بهين ورك واد هاي ساعه وريال الشرف لا أو حرجيس كشقينا إلا شقي ح شلي جيجي قال إكنة وريس بالجا قادي وريس كي لقى قاد هاي ور غيري إدلي أو بستول هو وري وبد كي أن نكال جي يا حشلي يعني أركي ساق أذو ورك صور جاي وريسنا يو يوسف مساجد وإمام كه الله ده هاي مساجد أنا دا إمام ما كنا غضو إيه هديك هو حكاكو سيملها هدا دوريه تهاي وريه وحوليه ود ود ودبولي أو مرة وريه سدي سبع إنه أمد سكور كانوا وربعين سكور كانوا شعب سكور كانوا معها أنا غير كي وان هاي استا إت إجا كحين كرتانا ملها وان مغلى قبر إيه هو إذا سوري سنة سن عرور تسمع قدش جوكتا قبرنا وحدا شيء قبر ويلاش وحدا شيء قبر أو أبر كثير قار إذا لا شيء من الدوبل لا شيء شغل نقص كمالها أبتيال كقار وأبر كثير قار والدوبل ومحمد عمله هل كأني عرورت أنا جاي نقد حيس أنا رهير كواح نقد قصي مالها أظن واح كا قصي مالها أظن هدا دورية تهاي وربعين دنا أوش غين يسو شرف تاظرت واد كل شيء مركا وهو رئي سبع مركا وهو رئي سو شرف تاظرت واد كل شيء أنا جا هدي لا يكدقه حفلة دي بريلا يدعيسا هدا كبعد هدي لا ينجرزينه أنا ورنا هذا إجمال دوين كمان درسنين كل كوا حاسة ما ينسى سعدا وحيل قبل واحد بومبوني كرت بومبوني إسكت ده كمان دهايو وح الله لواحد مر نفوس ساق حي مر أفجوي كساق حي ساق مر جين ساق حي ساق تيفيها وذا كان هكوا الآدمين أنا غير كان كده شيء صدق إيش شانسنا كم غنا وان لجوا ما فهمتي يوسف دي الله ما قادنيه وران دي أنا كأشياء جيس عندي هو ما قصد بيسه هو إذا أبه وايد إنت أو نحرس ولا عليه نمريك كي وذا جوان حتى أبو ذا الله سيقع سعدا كلها الله بري الله سيقع أبو ذا لولي هاي كل كذا وريات هاي وحاسة ما ينسى وريات وري نمد هذا كأكو بيت كذا وان صوت قال وان فيري وح بيت كذا داونا يا تعملها كل كذا وحان أملاي مرك بيت كذا فيري وح الداوشان كواي هاي والله وحاس أملاي أنا يا بنا أمد إسلام كسعد وخرب يسيا دبيسي كل كخيانة يكوت هاي الدولي آخر اللي قوم عفينا يو أنا قصدي إذا هذا أنا بناك إذا مركوم بده يا محايا نرجع بنا يعني نرجع قوانا هذا من ورين مد وحاط إنه قطبا إنه مري هذا وأنا جا فاس أيك صوت بقادي وحنا جا مد حيان ساك الجبر يهوي يسوي ورئيسنا يسوي وحنا جا مد حيان ورانا غير كان هذا هذا نرجع تهاي جيج جيج ماو حفلة ده إذا كسوق يبقال وربعين تلك كبير عدالة هذا دوني سو إن البيت كذا لفت يكون نورضو هفيوس الدار رادني سنة فيوس يويني ميس الدار عركة ورما ذوقانتو كل كنيا وحاسة ميني سا مستقبل كذا إلى عشان يا مستقبل كذا مستقبل كذا أدران طيبة أنا صد دوني شانس رير من رادني رير كنوان هلاي درجي وصل رسان مريا درجي دو وصل رسا أظن واحد مريا سا درجي دو وهو رسان مريا سمان ها محايا لي ورياش أنا ما بمان تكاش كينا يابا فيس كذا للرادي بيت كذا والله أركي واحد وشقيني يسمعها سومالي واحد كسوقرتي ما سياسة دوبه كشقي سبع وانا ركي بيت كذا ورانا السياسة نو مش شقينه يا كل كهوي دي عبين وان هلا لأنه ويل كين لجوا ما قال لي جيجي هو ماو تبقى الشيء جسر ساق حقيقي كان نكان حوج وحقيقة قاعد كرو لعق مية كسيان يا سؤال شو سأل لقى دونا يا سعد ده وحي قبل لو نمبر كان محكمة بنقول تيكسنا محكمة دوس رئيس وريا أنا وكو يرين بتر وريس بعدين قاعد يا وريا سكادك تي ورينا ماذا هين فيديو كول بانوسا وعلي صور قرطوده نيا قاد فيسبوك ادكتي يوسف يوديس ودا هل انا خبرتاني دشين كلمه عدين كرتادو تاسمو كو هايستبا ساكن واد كسي درتي وحات يوسف مسايد كو ادم اف جو جوي هويديس واتس ما ها وحا سبان كا غلدو هويدي حق هداد هويدي اوغتاي هويدي اي كان هدان كولاي هايبا ان هويدي وان هايستاي ان يل فلق الهي ونبت جلي هداد نبت جلي ما تقانا ور والله او بالله مريكان كاد جوكتن وال نوج ولا له جو انجليز دا جوكتن وال جوغا محكمه كل تيكسنا باد وانا كنت حرام بيبي كتايد ان دغيست وحان كا اوسننا ميلو ديغانو ديغانكا سومااليدا اما غدبا ديغانو غوبلكا غدبا ميشا دونت ديغانو وحان جعلان جعلنا ان هدي اد يوسف اقون ولهدا ان نلا سخيرتو
waxaan doonaynaa halka ku soo koray ciid uu la soo koray in wax jira ay tahay taariikhda dadka Soomaalida soo dhaxgalana in dhab tahay in isla dhabeen hadaba hadii aad hayso xog uga kaayso Yusuf fadlan nalaga soo wac taleefanka 00474099124998 fadlan nala wadaag si aan dalkeena dadkeena sida xaaladan aad ay dadkeena u interest gareynayaan fadlan waxaan ka codsanaa si Soomaalnimo leh oo xaq war xaq ku dhisan ama hadii aad qabta xataa sheekooyin kale oo asiga ku saabsan fadlan nala soo wadaag si aan shacabka soo ula wadaagno si aan xaaladan ugu gungaarno sida dhabtaana aan u helno waad mahadsantiin saad ula socoteen qaybaha kale la socda waan socod doonaa intii aan Yuusuf xaaladiisa dhabtaa meel aan ku salayn doono maxaa waaye afka Soomaaliga waa la wada bartay Soomaalida badan dunida dacladeedana dadka Soomaalida kuwada nool yihiin haddaba nala wadaag wax alla wixii xog aad hayso oo Soomaalida TV oodana iyo idaacadoodana leh asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.